kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda xuska 1da luuliyo sanad guuradii lixdanaad ee ka soo wareegatay xorriyadda soomaaliya haddii arkaan shacabku in wadaniyaddu ay fiican tahay midnimaduna ay fiican tahay swl tilmaanteedan qaadanayna ay ogaada waa labadaas waxaan kala doorannayno madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada jubbaland iyadoo xalay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da luuliyo lagu qabtay magaalada kismaayo war caasimadda soomaaliya baarlamaanka iskale shaqadeede waxaan u baahannahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda magaalada jowhar ayaa lagu qabtay munaasabadda xuska 1da luuliyo iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle golaha aqalka wakiilada somalilan ayaa lagu soo warramayaa in ay dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe u gudbiyeen xeer ilaalinta somalilan beelaha banaadiriga midow ay ku midaysan yihiin ayaa kulan ballaaran oo uu ku qabtay magaalada muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aankii dhowaan baarlamaanka soomaaliya magaalada muqdisho wakiilo ilaa 13 uu ugu ogolaaday aqalka sare doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona qaybihii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan qaybta ugu dambaysa ee warkana aalaaba waxaynu ku soo qaadannaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ku soo kordha kooxaha kubadda cagta waddankan ingiriiska qaarkood ayaa bilaabay inay garoomadooda keenaan taageerayaal iyadoo dowladdu ay horay u mamnuucday in taageerayaashu ay ka qayb galaan ciyaaraha marka ay dhacayaan cudurka coronavirus dartii laakiin kooxuhu waxay sheegeen in taageerayaal guryahooda jooga dhanka kale ay ku sugan yihiin garoonka taasoo la yaab ku noqotay dad badan haddaba sidee loo sameeyey arrintaasi warbixinadaasi iyo kuwo kaleba warka waa inoo soo socdaan qadar xayeysiisa kadib